arintaas shalay dhacday oo ay tahay de wax laga soo gudbay haddana de way iska cadayd xubnaha diiday ee ama 19 ama 20 ama 12 markasta tiradoodu ahayd ee diiday inay de xubnaha xisbiyada mucaaradka ka soo baxay mudanayaasha golaha wakiilada ku metelay ahaayeen xubnaha ogolaadayna mucaarad iyo maxaafad boowel ahaayeen laakiin aqlabiyada diidaysay ee runtii arrinta gacanka hadalka aanu bilowday ku soo tala gashay arrintaasi fadhigii shalay lagu kala kaco waxay ahaayeen mudanayaasha mucaaradka hadda barbarkayga bidix waxaa taagan xildhibaan cabdikariin maxamed oo ka tirsan xildhibaanadii golaha wakiilada somaliland shalayna ku sugnaa dhacdadii shalay golaha ka dhacday xildhibaan dhacdadii shalay bal in yaroo faahfaahina telefishinka sahal uga war بسم الله الرحمن الرحيم أدو ما سنتهين تلفزيون السهن إيه حمسة شنتي ده عدد الشلاي سيداتكو ميديا هي كلاس سعودين با واحد سعودي أنصحنتي جودة الرضا يا حسابته ديوان جلنتها جودة يا شنتي شلاي سعودي أرو نمادي ملكي جودة رمان جودها أي سو جود بيان xubnihi guddida toddoba ahaa CV-yadoodii iyo warqadii la faaqay guddida ay guddidu soo jeedisay in mudanayaasha golaha wakiilada oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu siinayo awoodda ansixinta mas-uuliyiinta ama guddiyada qaranka ama mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweynuhu soo magacaabay wasiirada iyo wasiirka xigeenada in guddidu ay soo jeedisay in mudanayaasha golaha wakiilada waajibkooda ka gutaan markii ay dhammaatay CV-yadii ay meel xamarayaan ama ay gabagabo ku dhow yihiin ayaan weli codinta la bilaabin ayaa runtii mudane ka mid ah mudanayaasha golaha wakiiladu uu u gacan qaaday mudane kale kulli arrintu waxay muuqatay arrintee mudanayaasha diidanaa ee shalayna ka codeeyay ay ku soo tala galeen arrintaasi inaanay shalayaan saxmin laakiin dee mudanuhu wuxuu xaq u leeyahay codkiisa inuu ama diidmada ku kordhiyo ama yeelista ama waxa weeye haa uu ku kordhiyo ka ogolaanshaha iyo diidmada labadaba xaq buu leeyahay mudanaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha baarlamaankuba runtii dee dhacdada lasfirimay ahayn dibeetana waxaa dhacday markaa in dee dhacdada ugu yaraan dhowr xildhibaan ay isu gacan qaadaan laakiin ugu dambeyntii aqlabiyada golaha wakiilada runtii dad badan oo mudukare ku jiraan ayaa arrintaasi xaliyey mudanayaashii kala dhexgalay sidoo kale dee shirgudoonkuna wuxuu sii waday markii dambe in codayntii la bilaabo toddoba mudane ayay ahaayeen todoba xubnood bay ahaayeen aqlabiyada badankoodu waa mudanayaasha way ogolaadeen sidaan filay ilaa laba xubnood ayaa iyaguna aan koorumkii loo baahnaa sida xeerka ururada xeerfoodhiin uu tilmaamayo xubin kasta waxa loogu baahan guddidaasiya 24 xubnood oo golaha wakiilada ah ayaa iyagu ku ansaxaya markaa laba xubnood baan uma gaadhin laakiin xubnihii kale way gaadheen markaa runtii dee dhacdada annagoo aada uga xun shacabka reer Soomaalilandna runtii ka raali gelinayna jeclaynaynaa dhacdooyin noocaasi inay ku soo noqdaan oo arrimaha siyaasadda ee lagu kala aragti duwan yahay wixii sharciya dee mudanuhu uu ku kordhiyo codkiisa laakiin buuq siyaasiya iyo dagaal midna aan dee golahan looga baahnayn runtii dee shirgudoonkuna shalay inuu hawshaasi gudoominteedii iyo dee waqtigii loogu talagalay ku dhammeeyaan iyaduna runtii dee waa hawl lagu bogaadinayo haddana golahu wuxuu u baahan yahay dhacdoonka noocaas ay nagu soo noqonaya shacabka inay ma dhiirigelinayaan goluhuna inuu dee waxa weeye howlaha qaranka u qaabilsan yahay si hufan oo qiimo leh oo sharaf leh uu u guto ayaa dadku ku qiimeynayaan oo macnaha ugu weyn ay xabaarsan tahay markaa mudana mudanayaasha golaha wakiilada iyo runtii mudanayaasha baarlamaankuba anigoo sharaf iyo qiimo u haya dee waxaan jeclaa in hadii jir cadifada ka waantoobaan shirgudoonka golaha wakiiladuna inuu dee go-aamo adag ka qaato marka dhacdooyin noocaasi jiraan cidda bilowday ee sababteeda lahayd runtii ku talagalka u samaysay arrintaasi dee wixii sharcigu ku qabo iyo wixii horasaad ku qabo intaba in tallaabo laga qaada dee waa arrin u baahan runtii arrimaha ay ku soconayaan howlaha golahu qofkuna mas-uuliyaddiisa inuu garto hadduu garan waayona dee sharciga la mariyo ayaa meesha taalla marka intaasuun baan mudanayaasha iyo shirgudoonkaba aan runtii u soo jeedin lahaa qof kastaana mas-uuliyaddaas hadduu garto wixii halkan loo yimiday iyo waxay muddo naga filaso markaa dad badan oo muwaadiniinta oo sharaf leh oo qiimo leh oo dadkii waddankan usoo dhintaya dadka waayeelka ah waan dareemi karaa culaysiga ku keenayso golihii shalay doorteen in waqtiyada qaar xamaasadu halkaa gaadho marka dee anigoo runtii aada iyo aada uga dee xun arrimaha noocaasana in laga waantoobo ay tahay haddana kulli hawshaas way dhammaatay codayntii iyo hawshii wixii waajibaadka dastuuriga ahaa golaha iyo xubnahooduna way guteen iyo shirgudoonkuba
نها قلها وكل أنت دي سنو دي أنت يو قلنا سنو قلعتي أنت أصح سوى صح أنت أنا صح منو حش في ليا المحنو دي بس ما قاعد ونا أما إياك أما حبنا خلابة مركا تاسنا يدنا دوا عارين كلا وحيل لوجو وريج يو حبنا حسي لكن مرة دي أغلبية دي جودي داسي عن صحري جودي داسي وحي مكا شنتي ما نديه وحي ستعين الشقدو دي قرن واجباتك الدستور جا يوحي حير خاصي الصين يا بلاون دونان عدي هان سياسي اللي يو بروسيس كي أرتنتا أوردي دبن جرين تودا ما قاش رعيد به استنور هدي هان صحنتي كلها على بيدو أي هلين الحلو بعنا شلا هلاي أو كتر سنة حسبيا ده معارض كهذا الك واحد شجعن إن قلاصها كيرن إن حسبيا الحلو بعنا ده كسوة كذا إن أصحاب الحكومة ده إن أرتنتا سادو سدوار كسر إن أنا أرتنتي دينا كفر ده رعدا عن شعلين إن أرتنتا شلا دعلي أو أي تهيد ده واحد لقسو قدبي حضرنا ده وسكع ذي حنا هديدي أما سقالي طبعا ما الله بعثنا ما دوري طبعا نركز تح ترو هيد هديدي هنا يد حناها حسبيا معارض كسر بحمل الناس وقلها وكل ذي كم تلاقي هاين حناها وقلا عندنا معارض محافظ بويل هاين لكن أغلبية هديدي سي رنتي أرنتا عن هذا الكلام بلاوضي كل صوت لك شيء أرنتا سي فريق الشلا يلقو كلا قاع وحيا هاين مدنياش معارض كا een xil dibaan een marka shacabkeedu soo doortay oo waliba idinkoo muddo yar golaha ku sugnaa dhowr jeer ay arintan soo noqoto gacan qaadka ee kalsoonidii ay shacabkeedu ku qabeen miyaanay naqsmeen een horta de markasta ma dhacdo waqtiyada qaar bay dhacdaa miiriihu qayb ku yahay oo iyaga laftoodu de runtii aanu markasta de jecelnahay waxyaabaha de bulshada ka nixinaya in loo gudbiyo aanay fiicneyn goluhu waa golo qaran een wixii dhexdiisana isaga dhameysan kara arinta laakiin waxa qayb ka ah oo soo buunbuuniyo de markiiba dibada u saaraya de miiriha laftoodu marka een arimaha noocaasina de uma wanaagsana een hadii maanta dood xasaasiya ama qaranka manfac u la ama xeer runtii de miisaankiisa laga doodayo hadii laba qof wada hadal isu qaan qaado laba daqiiqo ama saddex daqiiqo ay wada hadal qaan isu qaadaan marka laga toogo xitaa hadal qaloocan dhexmaro dooda waxa ka saameyn badan leh halka minit ama labada daqiiqo dhacdadaas ay gudbinayaan miidiyaha marka runtii wadaniyashuna inay ka waantoobaan dee ma waajib runtii saaran oo aanay shacabkoogu markasta dee aanay ka nixin ummadu aanay u arag dad iyagii isku maqan wixii siyaasada qofku xisbigiisa wuxuu ku mateli karaa aragtidiisa wixii sax u arko inuu dee runtii dood aan caadifada ka muuqan dood sharciyeysan dood qodobadeeda iyo waxa weeye mangalkeeda leh u la yimaado wixii intaa ka badan dee waxaan isleeyahay mudanuhu deegaanka uu ka soo jeeday iyo gobolku ka soo jeeday iyo xisbiga ka soo jeeday saddexdaba cambaar bay ku tahay marka dooda iyo aragtida waa lagu kala duwanaanayaa maan rag waa magacya afkood qof walba fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo da'diisa ayaa wax fara badan xukumaya haddana qofku inuu insha allah isku dayo inuu doodiisa gudbiyo ayaa ugu muhiimsan aad iyo aad baan ugu xunnahay shacabkuna de inay markasta arkaan golayaashii shalay doorteen oo is haysta waa laga barakabadan yahay waana laga fiican yahay runtii aad baan ugu xunnahay.